qaar ka mid aha culimmada soomaaliyeed ee ugu caansan gayiga soomaalida ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda dagaal ee gobolka sool ee bilihii u dambeysay halkaasi ka jirtay waxayna sheegeen culimmadani oo uu ku jiro sheekh dirir oo ku sugan magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan in ay ka xun yihiin xaaladda dagaal ee halkaasi ka taagan sheekh dirir oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay Hear, Papa, in isaga iyo sheekh mustaf oo inta badan lagu eedeynayay in ay ka aamusan yihiin dagaalka bahalnimo ee maleeshiyaadka somalilan ay ka wadaan gobolkaasi sool waxa uu sheegay horaantii dagaalka in isaga iyo sheekh mustaf ay la hadleen madaxweynaha somalilan muuse biixi iyo xukumaddiisa ayna kala hadleen dagaalka iyo sidii ay ku joojin lahaayeen balse sida sheekha hadalkiisa ka muuqatay ee xukuumaddu dheg jalaq u siin weysay culimmada soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada hargeysa ayaa inta badan waxa ay dadka ku eedayn jireen in ay ka aamusan yihiin dagaalka islamarkaana kaalintoodii ay lahaayeen ee culinnimo ay ka gaabiyeen sidoo kalena dagaalka kharaare ee halkaas ka socday dhiigga badan lagu daadiyey ayna marnabo ka hadlin xataa xa muxaadaro aysan ku soo qaadanin si kastaba te ta sheekh dirir ougu dambeyn warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay si weyn uga xun yihiin dareenkana ay la qaybsanayaan shacabka iyo cid walba oo dhiigooda dhulka lagu daadinayo ayna hadda kula talinayaan wixii horey u dhacay inuu dhacay balse wixii dambe ee dhici doonaa laga hortago wuxuuna caddeeyey sheekhani in marnabo raalli aysan ka ahayn in dad muslim aha dhiiggooda si xaqdarra aha lagu daadiyo waxaa kale uu sheegay in dadkani ay saddex xaq isku leeyihiin marka koowaadna ay yihiin dad deris aha oo deris wadaag aha dhanka kalena ay yihiin dad muslimiin ah ta kale ay yihiin dad walaalo aha marnabona aysan ahayn in si xaqdarro ah ay isku laayaan wuxuuna <pyatled> sheegay <speaking> in geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuleen sidii dagaalka loo joojin lahaa loona soo afjari lahaa iyada uona dhiig badanba uunu ku daadanin oo bilowgii dagaalka uu ahayd sida uu sheekhu sheegay waxa ay ka diideen xukumadda uu taliska u yahay muuse biixi taasi oo waanwaan kasta oo nabadeed ka diiday cid kasta Uh, oo la damacsanayd in xabadjoojin la sameeyo sidoo kalena miiska wadahadalka laskugu imaado dhanka kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani cabdiraxmaan ciro iyo sidoo kale garaad jaamac garaad ismaaciil ayaa waxaa ilaa xog ogaalaha in ka ay noo sheegeen in khadka teleefoonka ay ka wada xidhiireen iyada oo cabdiraxmaan ciro uu la soo xidhiiray garaad jaamac garaad ismaaciil garaadka iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddeni waxa ay ka wada hadleen xaaladda dagaal iyo sidii loo joojin lahaa dagaalkani iyada oo codsi uu ka imaaday cabdiraxmaan ciro sidoo kalena codsigaasi uu ahaa in dagaalka lagu beddelo xal nabadeed balse si fiican looma shaacinin waxyaabaha ay isla meel dhigeen ee rasmig aha ama ay isla qaateen labadani mas-uul waa garaad jaamac garaad ismaaciil iyo sidoo kale murashaxa xisbiga mucaaradka ee waddani cabdiraxmaan ciro cabdiraxmaan ciro ayaa waxaa la sheegay in uu u fahfaahiyey garaadka sida isaga ahaan uga go'an tahay xisbigiisa nabadeynta gobolka iyo deris wanaagga balse dhanka kale uu la qaadan la'yahay taliska guracan ee muuse biixi kaasi ou sheegay in wax walba uu u sheegay muuse biixi iyo talo walba uu ula tegay balse muuse biixi uu weli ku taagan yahay taladiisii ahayd in uu xoog uu ku sii qabsan doono gobolka sool oo hadda gacantiisa ka baxay sidoo kalena uusan rabin wax wada hadal ah oo uu la galo garaadada iyo maamulka s c cabdiraxmaan cira ayaa wicitaankiisa muhiimadda waxa ay lahayd in dagaalka la joojiyo islamarkaana xal nabadeed laskoogu imaado isaga oo sheegay kana codsaday garaedka in uu la kulmo isla markaana ay iskoogu imaadaan goobaha hore ee hadda labada dhinac ay isku hor fadhiyaan si xal nabadeed looga gaaro xasaradaha dagaal ee halkaasi ka taagan dagaalkan oo u muuqanin in uu yahay mid dhammaad leh iyada oo wax walba oo suurtagal noqon lahaa uu ku gacan sayray muuse biixi isla markaana uu raadinayo inuu xoog uu ku muquuniyo ciidamadiisa oo markaasi xataa awood badan aan lahayn hubkii ugu badnaana laga wareejiyey muuse ayaa waxaa la sheegayaa inuu wado hadda abaabul dagaal oo ka dhan ah iyo sidoo kale inuu maleeshiya beered kasoo uruuriyo gobolada dega somalilan kuwaasoo inta badan hadda uu iskugu keenayo jiida hore ee hadda labada dhinac isku hor fadhiyaan waa goomes iyo oog dhanka kale qaar ka mid aha garaadada ayaa waxaay uga digeen ciidamada lagu soo uruurinayo oog in aysan wax tallaabaa usoo qaadi karin dhanka s c c iyo xuduudaha ay wadaagaan labada dhinac kuwaas oo ay sheegeen in dhibaato badan ay ku gaarsiin karan ciidamadaasi maleeshiyaadka ee lasoo ururinayo islamarkaana aan hubka badan haysanin waxayna sheegeen shan iyo labaatankii ogost tii ku dhacday maleeshiyaadka somalilan in tuka daran ay u geysan karaan haddana ay u wanaagsan tahay in daris wanaagga iyo walaaltinimada ay ka shaqeeyaan iyada oo hadda garaadadu ay sheegeen in xuduudoodii rasmiga ahayd ay joogaan aynana rabin in ay ku xadgudbaan goobo kale oo dheeriha ama dhul ayna lahayn <imitation> iyagaoo sheegay haddii mar kale ay isku daydo somalilan <imitation> in ay weerar dhanka sc ugu soo qaado ay horay u ruqaansan doonto islamarkaana oog iyo goobaha kale ay hadda ku sugan yihiin somalilan ay gacanta ku dhigi doonaan iyagana halkaasi ay ku jabin <imitation> doonaan <imitation> si kastaba haatee digniinta kasoo baxday qaar ka mid ahaa garaadada gobollada sool sanaagiyo cayn waxay sheegeen in iyaga iskood a iskagu tashadeen aysana jirin cid ay u baahan yihiin iyo waxay uga baahan yihiin somalilan oo aan ka ahayn daris wanaag iyo dad walaaltinimadu ay ka dhaxayso balse taasi haddii fahmi waayaan ama ay diidaan waxa ay ka dhaxlaan ay noqon doonto dhibaato iyo in ay ku waayaan halyeeyo iyo dhallinyaro hadda haldoor u ahaa si kastaba ahaatee labada dhinac digniinaha ay isku dirayaan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli u maamul cusub iyo dowlad cusub laga dhisayo gobolkaasi sool maamulkan oo shalay uun dhisay golihii wasiirada kuwaas oo loo kala xil saaray ama loo kala magacaabay heerarka kala duwan ee maamulka khaatuma stade ma ay leedahay maamulkan ayaana la sameeyey iyada oo xabadda iyo hoobiyaashu ay ku qubanayaan gudaha magaalada laascaano islamarkaana ay ka maqan yihiin dadkii deegaanka u dhashay kuwaas oo ka barakacay madaafiyadii حيو الجنيد اه لقو صوت دو يي معلن والباء